الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan soo gaarnay casharkeen afraad aan soo gaarnay oo ku saabsanaa kitaabkeena khud caqiidataka min alkitaabi wasunnati saxiixa. wuxuu ka bilaabanayaa casharkeena maanta oo mu'alifkeen uu ka bilaabay ashirku alakbar, shirki ugu weyn, wadaajin allah subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajiyo tan ugu weyn. shirkigan waxaa loo qeybiyaa laba ayaa loo qeybiyaa, ashirku alasqar iyo shirku alakbar ayaa la kala yiraahdaa. asigaa noo keeni doono midka kale. marka maanta casharkeen wuxuu ka bilaabay ashirku alakbar. wuxuu yidhi maa huwa muxuu yahay acdamu dunuubi, dembiga kan ugu weyn ama dunuubta tan ugu weyn cinda allahi ilaah agtiis. dembiga allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu weyn muxuu yahay? wuxuu yidhi acdamu dunuubi, dembiga kan ugu weyn allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ashirku billaahi, allah subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo wey. allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo waxyaalaha gaarka u leeyahay in qofka lala wadaajiya ayaa la yihahdaa shirka. marka wuxuu leeyahay dembiga ugu weyn ilaahay agtiisa waa ashirku billaahi, allah subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo. wadaliil waxaan u daliilah qowluhu allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa tacaala sareey uu leeyahay yaa bunaya wiilkeygiyo. waa hadalkii luqmaan wey oo markuu wiilkiis uu waaninay uu leeyahay yaa bunaya wiilkeygiyo laa tushrik hala wadaajinin billaahi allah subxaanahu wa tacaala. ina shirka, maxaa yeelay ina shirka wadaajinta oo allah subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajiyo la dulmun, waa dulmi wey, cadiimun oo aada u weyn wey. marka dulmiga kan ugu weyn waa allah subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo. walamaa su-ila markii la weydiiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay ayu dembin, dembi keebaa acdamu weyn, ugu weyn, dembi i macaasi la sameeyey rasuulka ilaahayow keebaa ugu weyn ayaa la weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. qaala wuxuu yidhi an tajcala inaad yeesho lilaahi allah subxaanahu wa tacaala inaad u yeesho niddan mid la mid ah, mid ku fil ah allah subxaanahu wa tacaala inaad u yeesho ayaa ugu weyn wey. wa huwa khalaqaka, allah subxaanahu wa tacaala asigoo ku abuuray inaad wax la wadaajiso oo qofka la wadaajiso, dembikaas ayaa ugu weyn. marka mualifkeen meeshan wuxuu leeyahay dunuubtii macaasida la galo dembiga ugu weyn ayuu ka hadlayaa. dembiga ugu weyn waa shirkiga wey, allah subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo, allah subxaanahu wa tacaala in lagu kufriyo, lagu gaaloobo, waa dembiga ugu weyn wey. wuxuuna ku noqday dembiga ugu weyn. allah subxaanahu wa tacaala dembiga ama macaasida inteeda kale wuu cafiyaa, wuu dhaafaa, laakiin shirkiga oo gaalnimada allah subxaanahu wa tacaala marna ma dhaafo. marka qofka shirkiga ku dhaco ama gaalnimada ku dhaco wuxuu ku dhacay dembi ugu weyn ayuu ku dhacay. allah subxaanahu wa tacaala inuu u toobad keeno mooye lagama dhaafay dembigaas. marka dembi iyo macaasi la sameeyo waxaa ugu weyn allah subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo, oo la doonayo qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo cibaadada allah subxaanahu wa tacaala, keligiisna u barax tiro, qofna uusan la wadaajinin ayaa la doonayaa. maa huwa muxuu yahay marka acdamu dunuubi, dunuubta tan ugu weyn cinda allah, allah subxaanahu wa tacaala agtiisa. wuxuu yidhi acdamu dunuubi, dembiyaash waxaa ugu weyn allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ashirku billaahi, allah subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo. wadaliil waxaan u daliilaha qowluhu tacaala, allah subxaanahu wa tacaala orahdiisa uu leeyahay yaa bunaya wiilkeygiyo. waa hadalkii luqmaan wey. yaa bunaya wiilkeygiyo laa tushrik hala wadaajinin billaahi allah subxaanahu wa tacaala. maxaa yeelay ina shirka, shirkiga oo wadaajinta allah subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajiyana la dulmun, waa dulmi cadiimun oo weyn. walamaa su-ila markii la weydiiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay oo lagu yidhi ayu dembin, dembi keebaa acdamu ugu weyn, macaasidi dembi la sameeyey keebaa ugu weyn rasuulka ilaahayow? qaala wuxuu yidhi an tajcala inaad u yeesho lilaahi allah subxaanahu wa tacaala niddan mid la mid ah ama mid ku fil ah allah subxaanahu wa tacaala inaad u yeesho. wa huwa khalaqaka, asigoo ku abuuray, allah subxaanahu wa tacaala asigoo ku abuuray inaad wax la wadaajiso ayaa ugu weyn wey. maa huwa shirku alakbar, meeshaan wuxuu yidhi marka shirki ugu weyn muxuu yahay? marka maa huwa muxuu yahay ashirku alakbar, shirki ugu weyn muxuu yahay? wuxuu yidhi ashirku alakbar, shirki ugu weyn wuxuu yahay huwa kaasi sarfu lcibaadati, waa cibaadada in loo leexiyo
ligayri illaahi allah subxaanahu watacaala sokadiis in wax loo leexiyo wey. qofaan allah subxaanahu watacaala ahayn in la caabudo oo cibaadada loo leexiyo, hadday salaad tahay, hadduu soon yahay, wixii cibaado ah oo allah subxaanahu watacaala iska leeyahay in qof kale loo leexiyo oo qof kale la siiyo, kaas ayaa shirkul akbar ah, waa shirki ugu weyn wey. ka ducaai sidii ducada oo kale wey, gayrillaahi allah subxaanahu watacaala sokadiisa la baryo, iyo wal istigaahati in gargaar la weydiisto iyo kaalmo bil amwaati kuwa geeriyooda, aw il axyaai alghaa'ibiin ama kuwa nool oo haddana maqan, kuwa nool oo nafta ay ku jirto oo maqan in la weydiisto gargaar iyo kaalmo ayaa ka mid ah marka shirkul akbar wey. qaala tacaala allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wacbudullaha allah subxaanahu watacaala caabuda oo walaa tushrikuu ha la wadaajinina bihi allah subxaanahu watacaala shay-an waxba. wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, min akbari alkabaa'ir, dunuubta ama kabaa'irda mideeda u weyn waxaa ka mid ah ashirku billaahi allah subxaanahu watacaala in wax lala wadaajiyo. marka mualifkeen meeshan wuxuu leeyahay ma huwa shirku lakbar, shirkiga ugu weyn allah subxaanahu watacaala in wax lala wadaajiyo kan ugu weyn muxuu yahay? wuxuu yihi waa cibaadada in loo leexiyo allah subxaanahu watacaala qof aan ahayn in la siiyo, salaadii, soonkii, xajkii in qof kale la siiyo allah subxaanahu watacaala aan ahayn. asiga tusaale keen wuxuu yihi ka ducaay sidii ducada oo kale wey, wal istigaahati sidii kaalmada ama gargaarka oo kale wey, taasoo la weydiisanayo kuwa geeriyooday ama kuwa nool oo maqanba. qof kaa maqan oo nool inaad weydiisato aad tiraahdo hebelow ii gargaar, hebelow waxaan isii, hebelow inaad tiraahdo, taasna waxay ka mid tahay shirkul akbar wey. sababtuna waxay tahay gargaarka allah subxaanahu watacaala keligiis ayaa la weydiista ee kaalmada, marka qof kale in la wadaajiyo ma banaano. allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi wacbudullaha allah subxaanahu watacaala keligiisa caabudo waxna ha la wadaajinina. nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, kabaa'irtu waxaa ugu weyn in allah subxaanahu watacaala wax lala wadaajiyay ayaa ugu weyn. hal shirku shirkiga mawjuudun ma yahay marka fii haadihi lumma, ummadan dhexdeeda marka maanta aan joogno shirkiga iyo gaalnimada ma laga helayaa? shirkiga ma jiraa mise shirka ma jiro? marka wuxuu leeyahay mualifka su-aashan uu keenay, hal shirku shirkiga ma yahay marka mawjuudun mid joogo oo laga helayo fii haadihi lumma, ummadan dhexdeeda? nacam ayuu yihi, haa mawjuudun waa mid joogo oo laga helayo wey. wadaliilu qowluhu tacaala, waxaan u daliil ah allah subxaanahu watacaala oraxdiisa uu leeyahay wamaa yu'minu ma rumaynayaan akharuhum badankooda billaahi allah subxaanahu watacaala ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna ayagoo wax la wadaajinaya mooye. badankooda allah subxaanahu watacaala ma rumaynayaan ilaa waxbay la wadaajiyaan. wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi laa taquumu ma istaagaysa asaacatu saacadda qiyaama xataa talxaqa ilaa ay ka haleesho ama ay ku darmadaan oo ay ku biiraan qabaa'ilu min ummatii, qabiilooyin oo ummadeyda ka mid ah, bilmushrikiina mushrikiinta, wa xataa tacbuda iyo ilaa laga caabudo al awthaana sanamyaasha ilaa laga caabudo. marka mualifka meeshan wuxuu leeyahay shirkiga iyo gaalnimada ummadan in laga helaayo, weli inuu baaqu ku yahay oo ummadan macsuum macaan. shirkina way ku dhici kartaa, gaalnimana way ku dhici kartaa. shirkigana qofka markuu ku dhacayna ma dareemayo, siduu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamay. waxaana u daliila uu leeyahay allah subxaanahu watacaala oraxdiisa wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun, badankooda ma rumaynayaan allah subxaanahu watacaala ilaa ayagoo wax la wadaajinaya mooye. nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay saacadda qiyaama ma istaagayso ilaa ay kaga darmadaan qabiilooyin oo ummadeeda ka mid ah mushrikiinta ilaa ay ku darmadaan, iyo ilaa laga caabudo sanamyaashii awthaanta ilaa laga caabudo, yacni saacadda qiyaama ma istaagaysa. marka nabigu wuxuu noo qiraya, uu noo sheegayaa ummadan qaar ka mid ah shirki iyo gaalnimo inay ku dhici doonaan. maa xukmu ducaau lamwaati aw ilghaa'ibiin, meeshan wuxuu ku gudagalay su-aal kale uu leeyahay muxuu yahay xukunkiisa kuwa geeriyooday in la baryo ama kuwa nool oo maqanba? kuwa geeriyooday oo allah subxaanahu watacaala uu oobsaday oo qabriga galay in la baryo gargaari wax la weydiisto ama si kale in loo baryo, iyo sidoo kale kuwa nool laakiin haddana maqan, kuwa ghaa'ibka ah oo maqan oo meel kale joogo in la tuugo oo la baryo xukunkiisa muxuu yahay? wuxuu yihi marka maa xukmu xukunkiisa muxuu yahay ducaau lamwaati
kuwa geeriyooday in la baryo ducadooda iyo baryadooda, aw ilghaa'ibiina ama kuwa maqan. way nool yihiin, waa dad nool laakiin meel kale ay joogaan way maqan yihiin. wuxuu yidhi ducaau lamwaati, kuwa geeriyooday ducadooda iyo baryadooda, aw ilghaa'ibiina kuwa maqan, min ashirki alakbari, shirki ugu weyn ayuu ka mid yahay. qaala tacaala, allah subxaanahu wataala wuxuu yidhi walaa tadcuu ha baryan oo ha tuugin min duuni illaahi, allah subxaanahu watacaala sokidiis, maa shay laa yanfacuka waxba aan kuu taraynin, walaa yaduruka haddana aanan ku dhibaynin. fa in facalta haddaad samayso, marka haddii aad tuugto o aad bariso, fa innaka adigu idan marka min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaad ka mid tahay, ay mushrikiin wey, kuwa mushrikiinta oo gaalnimada ku dhacay ayaad ka mid tahay wey. wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, man maata qofkii geeriyooda, wahwa walxaal huwa asiga yaduu asigoo baryaayo min duuni illahi ilaahi sokidiisa, min duuni illaahi allah subxaanahu watacaala sokidiisa, niddan mid uu ilaahay la mid dhigay, dakhala naar, kaas naartayuu galaya ayuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. marka in la baryo kuwa geeriyooday ama kuwa jooga oo maqan in la baryo waxay ka mid tahay shirki ugu weyn waay, waayo baryada iyo tuugmada allah subxaanahu watacaala keligiisa ayaa u sugnaatay wey, oo ilaahay uu leeyahay waqaala rabukum adcuunii astajib lakum. nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ducada iyo baryada allah subxaanahu watacaala la baryo waa cibaado, waxay la mid tahay salaada oo kale la mid tahay, marka qofna lama siin karo. ilaahay wuxuu leeyahay marka ha tuugina waxaan waxba idin taraynin, haddana waxba idin dhibaynin, ilaahay sokidiisa yaa la tuugin, oo ilaahay subxaanahu watacaala keligiis tuugi wey. haddaad samaysaan soo maahan waxaad tihiin kuwa mushrikiin ah oo dhaalimiin ayaad tihiin. nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofkii geeriyooda asigoo baryaya allah subxaanahu watacaala sokidiisa, miduu allah subxaanahu watacaala la bardhigay, miduu allah subxaanahu watacaala ula fildhigay, asigoo baryaya qofkaas naarta ayuu galayaa. hal idducaau cibaadatun, meeshan wuxuu yihi mualifkeena ducada allah subxaanahu watacaala la baryaayo ma cibaadaa mise waa shay iska caadi ah? hal idducaau ducada cibaadatun cibaado miya? nacam wuxuu yihi haa, adducaau ducada cibaadatun cibaado wey. oo qaala tacaala, allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi wa qaala wuxuu yihi rabbukum rabbigiina udcuunii ibarya astajib lakum, waan idinka ajiibayaa. ina aladiina kuwa marka yastakbiruuna iska kibrinaan cibaadatii baryadeedi iyo tuugmadeedi, sayadkhuluuna way geli doonaan jahanama, jahanama ayay gali doonaan, daakhiliina ayagoo dulaysan ayay gali doonaan. wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi adducaau ducada huwa alcibaada, waa cibaado wey, ducada lagu sheegaya waa cibaado wey. marka meeshan wuxuu leeyahay ducada cibaado miya? asigaa ka jawaab wuxuu yihi ducada haa waa cibaado, sidaan soo sheegnayba ducada waa cibaado wey. marka allah subxaanahu watacaala keligiis in la tuugo wey. waxaan u daliila aayad uu leeyahay allah subxaanahu watacaala, ibarya aniguna waan idinka ajiibayaa. kuwa iska kibrinaya ducadeeda iyo baryadeeda waxay gali doonaan jahanamo ayagoo dulaysan ayay gali doonaan. nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ducada waa cibaado wey. marka hadday cibaado tahay allah subxaanahu watacaala keligiis ayaa xaq u leh, qofka lama tuugi karo. hal yasmacu lamwaatu adducaa, meeshan wuxuu leeyahay kuwa geeriyooday haddii la tuugo, haddii la baryo, ducada iyo baryada ma maqlayaan oo ma dhegeysanayaan, oo qofka baryaayo ma maqlayaan wey. marka wuxuu yihi hal yasmacu ma maqlaan alamwaatu kuwa geeriyooday adducaa ducada, wuxuu yihi laa yasmacuuna ma maqlayaan, oo ducadii iyo baryadii la baryaayaba waxba kama maqlaan. qaala tacaala, allah subxaanahu wataala wuxuu yihi innaka adigu maxamedow laa tusmicu ma maqashiin karto almowtaa kuwa dhintay, wamaa anta adiguna ma tihid maxamedow bimusmicin mid maqashiin karo man ciddi filqubuuri qubuurta dhex ahaatay, cidda qubuurta ku dhex jirto waxba ma maqashiin kartid. marka meeshan wuxuu leeyahay kuwa dhintay ducada ma maqlaan oo baryada ma maqlaan. asiga ayaa ka jawaabay wuxuu yihi waxba ma maqlaan. waxaan u daliila allah subxaanahu watacaala orahdiisa oo nabigiis uu la hadlaayo, uu leeyahay adigu mitid mid maqashiin karo kuwa geeriyooday. nabigeena sala allahu calayhi wasalam hadduusan maqashiin karin, dadka kale way ka xil dheer yihiin. marka sidoo kale wuxuu yihi adigu ma tihid maxamedow kuwa qabriga ku jira mid wax maqashiin kara ma tihid. marka dadka qubuurta iyo xabaalaha ku jira waxba ma maqlaan, si walba haddii loo baryo, si walba haddii loogu yeero waxba ma maqlaan wey. marka baryada allah subxaanahu watacaala in la tuugo, in la baryo ayaa xaq ah oo waajib ah. qofkii allah subxaanahu watacaala sokidiisa baryo oo tuugana wuxuu ku dhacay shirki oo gaalnimo uu ku dhacay, oo marka qofka muslimka waxaa la doonaya inuu iska ilaaliyo.